quruxdu ma lahan qeexitaan gaar ah waxaase la isku raacsan yahay jirka oo la dhisaa ay qayb libaax leh ka qaadato quruxda qofka. Muqdisho waxa waayadii dambe ku soo badanaya goobaha jirka lagu dhiso ama gymka. Waxaa ka faa'iideysta rag badan, isla markaana waxaa jira dumar iyaguna aada goobahaasi si ay isaga dhimaan miisaanka jirkooda ama ay isku qurxiyaan. waa kuwan qaar ka mid ah gabdho aan kula kulannay City Fitness Center oo inoo sheegaya sababta ay u bilaabeen gymka iyo isbedelka ay dareemeen tan iyo sidii ay ugu soo biireen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wa barakaatuh. Magacay waa Maryam Abdirahmaan Xuseen. waxaan dhigtaa gymka City. waxaana u soo galay inaa qaab dhismeed aan jirkeena isku qurxiyo bas ayla iska jira wax ismilihi iyo caafimaad. marka dhahdo bulshada waxa u socda gym ma jira waxyaabo falcina ah kala kulanto adiga aadan jeclaysan. waxyaalo badan sida maxaad ka doonaysaa ayil ma qabtid waxaad leedahay ma jirto bas qofkan hami u leeyahay. magacaygu waa Anisa Axmed Nuur sababta gymka iyo kaliftay ayaa waxay tahay marar badan ayaa waxaan tagay dhakhtar kala duwan anigoo ka cabanaya lugu xanuun دكتور كستنا وحو يقصو سيء وأنا أما نصيحه إن الجيم سمايو مركا الحمد لله رب العالمين ما نتعم بلا بي إلا إيمانتا وحندري معايا اسبدل وين إنو جروه ما شاء الله معلمة دا قلب كماشي يالا وحوية ستلنتال قلب عصري معلمة آدي في عن وحنا دريم كرا مركي أنسو قلاي إيمانتا يعني إنو أقول حيو اسبدل qofka bini'aadanka ah wuxuu san hore u sameeynin ama hore u san u qabanin markii uu sameeynayo waa la kulmaya dhibaatooyin badan jirgo xanuun waxa soo dhan way jiraan laakiin waxaan dareemi karnaa juhud badan iyo dadaal badan in aan ka soo gudubnay alxamdulillah rabbil caalamiin marxalad fiican aan marayno. kaliya gymka looma sameeyo in jirka lagu dhiso ee sidoo kale waxaa jira in qayb uu ka qaato caafimaadka dadka qaba xanuunada qaar. waatan hooyo Soomaaliyeed oo inoo sheegaysa sababta ku kaliftay in goobtan ay timaado. waxa igu kalifay caafimaadkiina waa ka helay culaysa igu kalifay waa ka helay macnaha si wanaagsan oo anfacay hadee waa dadka inuu anfacayo waa ogaaday insha Allah inaan la socdaan rabaa Allah dooraale ka noqdo qof waayeelahan ahay waa cuslaay waa xanuunsanaay hadee waa mahadsh 4 bilood camal aan wadaa haddana wax walba waa samaysan karaa 2 biloodna waa iska dhex joogo waxaan samaysan karaa ma lahayn 2 bilood aan wax samaysay bilaa kale waa iska rurgama ogi wax ma samaysan karin dadku waa inuu soo galaa hadii Allah raali ka noqdo aad oo anfacaan ogaaday inuu waxyahan ogaaday jeenku wax jirayaan ogaaday marka insha Allah inaan wadaan jecelahay wixii aan arkan aan u sheegay hadii Allah raali ka noqdo. siyaabo kala gedisan ayaa ay gymka dadku u sameeyaan iyadoo Muqdisho ay ku soo badanaysay maalmihii dambe. goobaha gymka waxaa ka mid ah qayb ay si gaar ah ama saacado si gaar ah ay u dhigtaan dumarka kuwaas oo u arka in miisaankooda ay iska dhimaan maadaama quruxda ay ku qiimeeyaan mararka qaarkood in jirkooda ay qayb libaax leh ka qaadato. nimco magan Gol FM.